ee sida islaamaha buraanbura xafladaha ka buraanbura intuu yimid nala soo hadlay annaga nin annaga takala nasiibto ranayso kolba waxa noo soo jawaabayn kuwaan seexlay wasiiradii caadigiiba noola soo jawaabaanay kuwii bila saxeexay ayaa horta la dabaqiyey idinkun maaha habeenkii waa ibran lahaa baalkii awlaaye raggii buurta dheeriga la baxay beerka ka ogsooni dhaqdhaqaaqa aanu samaynayno waxa noo annaga marag nooga ah oo noo marag furay guddidii dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo intaanu sheegnayba sheegay xildhibaan cabdicali xirsi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada gebiley ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo golaha deegaanka gebiley uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada somalilan master siciid bustaale xildhibaan cabdicali xirsi oo hoga tusaaleeyey islamarkaasina eedahani wasiir ku-xigeenka u adeegsaday erayo shilis ayaa yidhi raxiim asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam shirkaygan jaraa'ida maanta halkan ku qabanayo anigoo ah cabdicali xirsi waxaan ugu caqli celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada siciid bustaale nin la yidhaahdo oo naga maagay meel yaroo dhagax dhigayo caramalka la yidhaahdo oo ay bulshadu ay wax yara iska ururiyeen ay halkaa ugu talagaleen isagoon halkaa kaga dhawaaqin wax alla wax uu ku darsaday wasiir ku-xigeenku meeshu waxay ahayd goob waxbarasho oo la dhagax dhigayey ha yeeshee wuxuu ku eedeeyey xildhibaanada golaha deegaanku inay shaqadoodii qabsan waayeen waxaan ay qabanayeenna shaqadoodii tahay ay shaqadoodii tahay waxuu xasuustay sheeko buugga carabiga dugsiga hoose lagu dhigan jiray oo loodhan jiray alqirdu walnadaara daayeerkii iyo muraayaddii daayeer baa muraayad helay markaasuu muraayaddii marna xusulka ku eegaa mar jeebku ku eegaa mar madaxuu ku eegaa kolba markay meel waxba macno yeelo weydu jajabiyey ma uu garan daayeerkaas inay muraadu indhaha kuma weegin siciid bustaalan waxaan yar arkay in xilka kolba meel ku eegayo oo uu daminta xilka u burburin u jajabin sidaa daayeerka waayo xilkaabanu fahansanayn anugu wasaaradda maan ka tirsanayn jiro macalin baan ahaa 12 sannadood waxaan garanayaa baylahaha yaalla wasaaradda waxbarashada waxaan garanayaa inaanay wasaaradda waxbarashadu haleel lahayn aad cid ku ataagto oo ay mashquul tahay sababtoo ah waa mustaqbalkii ubadka yar ee soo koraya ayaad ka shaqaynaysaa gebiley waxaynu garanaynaa waxbarashadu say u dayacan tahay iskuulkii farsamada gacanta xidhmay iskuullo badan baa xidhmay gobolkan gebiley qaar waxaa jira intay roob ka qaadeen jingadii ilaa imiga cid war haysaani jirin siciid waxaa leeyahay intaasoo dhanba way kuu taallaa annagu laakiinse waxaa la yidhi geedka gubka la yidhaahdo waa geedka ugu qaalisan ee soomaalidu jeceshahay waana geedka ugu shiidka badan in la shiido sababtoo ah waxaa ku yaalla midho mar waxaan is idhi malaha midhahaasu idinku shiidaya siciid marna waxaan is idhi garaad xuun malaha idin keentayoo wakaa meeshii aanu waxba ku darsanba dee idinka soo maagaya ee sida islaamaha buraanbura xafladaha ka buraanbura intuu yimid nala soo hadlay annaga inoo soo buraanburay waxaan leeyahay horta annagu waxaanu nahay nimankaa jiyaalka jooga ee haddana waxba la cunay leh ee waxba cuni waayey cid nooga baahi badanayna cunno ma jirta laakiin garaad baan celiyey waxaan leeyahay siciidow horta nimanka psychologigu waxaa adeegsadaan nimankaada fadhiya ayaa la waabiyaa markaasaa kuwa tuugtaa booda markaa siciiduu sare kacaye malaha qayb buu hayaaye annaga kuima siciidow eedna sug waxbaana raagsanin annagaas soo marana haddii ay wax kugu maqanyihin waxaana raadinayno waxaan leeyahay mas baa la yidhi masow maxaad toos ugu socon laaday eed sida dariiqa tooskaa u socon laaday kolba saa ugu socotaa eed u leexleexataa markaasuu yeeda waxba ku seegin laakiin masku inta badan u dhintaa siciid waxaan leeyahay shimbir duulduul badani madax shabeel bay ku degtaaye bal intaanad madax shabeel ku degin halkaad lugaha dhigaso hubso anoo ku ixtiraamana anoo ku ixtiraamana shaqadaadana kugu ixtiraamana wasaaradda waxbarashaduna wasaarad adag tahayna garaana nin annaga takala nasiibto ranayso kolba waxa noo soo jawaabayn kuwaan seexlay wasiiradii caadigiiba noola soo jawaabaane kuwii bila saxeexay ayaa horta la dabaqiyey idinkun maaha wasaaradahan kaleba kuwa nagala soo hadlaa waa kuwa aan saxeex lahayn markaa ragga joogaan dee wasiir ku-xigeen
هذا وزير ما هو كحجين وماشى ما عاصم أنا خود دافيا الكاسن خود دافيا لكن ما عاصي أيام خود دافيا أنت خود دافي مايو sidoo kale xildhibaan abdi ali xirsi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay isla markaasina soo dhaweeyay waxaan halkan aad iyo aad aan ugu hambalyeeraya guddidii dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka golaha wakiilada sidii macquulka ahayd ee ay dooda shalay u soo jeediyeen waxaan kula aad uga salaamayaa gudoomiye khayreeye oo aad iyo aad si macquula oo garaad oo daacadnimo ku dhisan uga hadlay arrimahayagii waxaan leenahay maanta waxaan joognaa bowdada markii aan ka jabay ninkii gabaxoog dhigki loon jiray bowdadan markii aan ka jabay boqol taagtiisa raggii buurta dheerigala baxay beerka ka ogsoon habeenkii waa ibran lahaa baalkii awlaaye raggii buurta dheerigala baxay beerka ka ogsooni dhaqdhaqaaqa aanu samaynayno waxa noo annaga marag nooga ah oo noo marag furay guddidii dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo intaanu sheegnayba sheegay waxaan leeyahay ilaahay miisaanka aakhiro ee xasanaadka ha idinku daro wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa maxamed xasan sheekh maxamed jubba muuqaal maqalka caalamiga kalsan tv gobolka cagaaran ee gebli abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $120 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaksiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas mar kasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.